iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta go'niisu taaga Soomaaliland ayaa waxa maanta si balaaran looga xusay magaalada Caynaba waxana dadweynaha magaalada Caynaba isku soo bixin jideedka iyo shawaariicda magaalada Caynaba waxana sidoo kale socod lug ku soo mareen laamiga dheer ee Halbowlaha oo ah magaalada Caynaba waxana soo bandhigeen waxay kaga qayb qaadanayeen maalinta ay dabaaldegayeen xuska 18ka May waxana sidoo kale ka qayb qaatay wasaaradaha walba ciidanka booliska gobolka Saraar waxana ugu dambeyntii isku soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada magaalada Caynaba barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax wasiirka xigeenka wasaaradda kalluumeysiga khayraadka badda Maxamed Haaji Aadan Cilmi oo dadweynaha kala soo qayb galay maalintan ku qaaliga ayaa iyagu halkaas kala hadlay dadweynaha iyagoo ugu baaqay inay sidan iyo si qiimo badan u muujiyaan maalinta qaran waxaan la sheegayaa duuyada iyo waxa soo xadba ku sayn 42 jir weeyaan 42 jir bay gaadhay cidna maanta waxaan rannayna cidna wax ka barimayna ixtiraafkan ilaah bay noo ayuun gaarinna 42 sanayn dowlad ahayn halkaas oo nool noolay dowladdu ma dimuqraadiyad ka dhigayna aad iyo aad aan faraxsanahay waxa weeye waa xisbiga 42aad oo ay muxarnimada iyo kalluumeysiga Soomaaliland ay ku helay aad baan ugu faraxsanahay oo u soo dhaawinayo waxa aad aqaan inkastoo ay aamansan inkastoo ay dad lagu soo qaadaysan inay maanta hal arag loo mujalay sida diinta wax waaya baan daalinahaaday idinkaas wada diirto tinima darlaane koonfureenanata soo gaarsiiyey ilaahay ayaa soo gaarsiiyey isagoo dhib u soo maray maantale inuu hogaamiyo Soomaaliland maanta madaxweyne uu ka noqdo ilaahay baa soo gaarsiiyey Soomaaliland way nasiib badan tahay alxamdulilahi rabbil caalamiin marka layna arko waynu dheereheenna iyo xoolaheenna iyo kadiyateenna garamnimadeenna ilaashanno waa layn ictiraafaya ka ogaada ma noqonaa kuwa iyagu isu tashado ma noqonaa kuwa gacanta ishaysta oo walaalo ah oo waxba u dhexay ma noqonaa وسادة أول فوق باش يونيفرسال تيفي عينبو.